مدحوينها جمهوريه ديمقراطيه فدرالية ايتوبيا مدحوين السهل ورق زودي ايا شكتي ان اي دولتو فيرا غارسين تسين دونتو وحبرشده دينا عاشر هرمانيت شركه ايو تكنولوجيات اسمها بيحلين كبير برشده ايتوبيا ايا لشيغي ماركو سو دمهستيرمو ان او سو ساري دونو ايتوبيا حلكي كلايت ودا 13 كون اي جيجا وات اي غارسين دونتو الى 15 جيجا وات ولد شينها أيال الشقي إن سد حديث سندوت أي سلامر كاسينا أي سمين السو هذه كده كل دوان إيه لو كل صار يوح لنا عاه وير كا سايبر كا أما على دا إنترنت كا ليسكوت لو تشوف صدوم وعنا ونكسن كسود وادا وركي لان طاب سومالي جلو غدا هاي تي في ستو سهل كن أدقل سعوتان كسود وادا وركا آن كتل قلني وحي مدحوينها جمهورية ديمقراطية فدرالية ايتوبيا مدحوين السهل ورق زودي اي شكتي ان اي دولدو اي فيرا غارسين دونتو وحبرشدة لنا عاد تكنولوجيا دا ورشدين تا اي وليبا علمي باريستا كالدوان عبد الرحمن شيخ عبد الله يا سوكوبيا كلان كان لو كاقب سومي مقالة اديس ابابا ايا وحا لغو اساسي غلاها غاران اي ساينسكا كاسو وحل ساران انسان والبا او ابال مريو شخصيات كا اي وليبا حرومها دور كالحاد كالكاقاتو عرمها اللا حريرها لابورك ورين تا اي وليبا تكنولوجيا دا سيدو كالو جادة غلاهان لو اساسي ايا اه اسكو حركا حرومها تعلين تصرا اي وليبا قيبها ورشدها كلان كان ويسو اغا سنت وزارة دا ساينسكا اي وليبا تعلين تصرا اي دالكان ايتيوبيا سعون دونا مدى افر عشاء ايا وحا لو وقع حاجون دونا قاب كيلو وجه لها ودهان با دي ريقل انتا يوليبا كرو قادسة عرماها اللا حريرها العبور كا عورنتا يوليبا ساينسكا يوليبا قدهان با قاب كيلو اسكو وحر لها حرمها تعلين تصر ايقار كالولي يهي يوليبا كوة دولة دا قاب كيلو ولا شقين لها يم qaybaha kala duwan ee warshadaha iyadoo la dhirigelinayo shakhsiyaadka iyo waliba xarumaha iyagu la yimaado hal abuurka uurinta iyo waliba tiknoolajiyad cusub bruha amroyallacho barkata ethiopian adaddis ye science murmur ginitochin dr dhamel wasiirka wasaaradda sayniska iyo waliba tacliinta sare ee dalkan ethiopia oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada kulahan loo aasaasay oo ah in san walba ay gudoonsiiyaan bilada abaalmarinta lagu magacaabo ethiopian science prize lagu doonsiin doono san walba khasiyaadka natiijooyinka ka keeno arrimaha la xiriira sayniska hal abuurka iyo waliba tiknoolajiyada dhankeeda sahla warqa sawde madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ethiopia sabadan iyaduna ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in sayniska iyo waliba aqoontu ay yihiin kuwa kaalin mug weyn ka ciyaaro arrimaha horumarinta dalka yemirmirna technology and industry tassir marwa sahla warqa sawda ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay baahan yahay in la isku xiro guud ahaan ba xarumaha tacliinta sare ee gaarka iyo waliba kuwa dawladda waliba qaybaha kala duwan ee warshadaha sidii ay kaalin la xad looga qaadan lahaayeen arrimaha la xiriira sayniska tiknoolajiyada iyo waliba waxbarasho tayo leh dabayaaqadii kulankan looga wada xaajoonayo arrimaha la xiriira sayniska iyo waliba tiknoolajiyada oo socon doona muddo 4 cisha ayna soo agaasintay wasaaradda sayniska iyo waliba tacliinta sare ayaa waxaa ka soo qabgalay aqoonyahanno kala duwan wakiilada xarumaha tacliinta sare xarumaha daraasadyada hoggaamiyaasha iyo waliba mulkiilayaasha warshadaha ku xigeenka duqa maamulka magaalada Addisababa Marwa Dane Chababe ayaa waxay xaafada wax magaaleedka Addisababa ee nifaas silk loo yaqaan ay studio 20 xubnood oo kala duwan oo isla markaasina ay siisay warqada xaqiijinta aqoonsashada lahaanshaha dhulka waxana isla markaasina ay siisay isla markaasina dhinaca hawlaha horumarka laga barakiciyay ama goobihii ay degreen markii hore laga kiciyay ayaa siisay dhulkii ay ku noolaan lahaayeen warqado aqoonsasho waxana hadaba munaasabadaasi islaalkaasi ay ka xilgirsay Umar Waadana Jaababe ay sheegtay in shacabkaasi la siiyay dhul rasmi ah oo ay ku noolaadaan oo isla markaasina halkaasina hadalka ay ka soo jeedisay madaxa xafiiska maamulka wax magaaleedka lafto ayaa halkaasi wasiir nasaanad halkii ay ka hadal daaba hadalka ay ka soo jeedisay waxay sheegtay in ay arrintaasi ay tahay arrin wanaagsan isla munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad dhirbeerisa iyadoo halkaasi lagu gudoonsiinayay qaybaha kala duwan shatiga aqoonsiga lahaanshaha dhulka dadkii iyo beeraleydii lagu soo laga kiciyay markii hore sidii ay hawlaha horumarka lagu qabto goobihii ay deganaayeen
shacabka ku dhaqan magaalada Addisababa ayaa waxay sheegeen isla markaasina in ay si weyn ugu faraxsan yihiin natiijada lagu dhawaaqay ee doorashada lixaad ee dalka ka qabsoontay. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi ku nool magaalada Addisababa oo ETV wareysiisay ayaa fikradahoodii waxa ka mid ahaa sida tan. ku nool magaalada Addisababa ayaa fikirkooda ka dhiibtay natiijada ka soo baxday guusha doorashada lixaad ee dalka oo dhan ka qabsoontay oo ETV wareysi ay la yiratay. ይህ መንግስት አሁን አሸንፏል ሲያሸንፍ ደግሞ ከፍተኛ ኃላፊነት ነው የተሰጠው ማለት ነው ህዝብ ዳይ ነው ምን ፈልገው አገር ሰላም እንዲተልን ምን ፈልገው ከሰሜን ከደቡብ ከምዕራብ ከምስራቅ ተውለደኒ ጉለሰተይ ሸዓብከደ ወአይኔ ወህበደን ኡቀበቶ መስኡሊየተ ሳረና ወአይኔ ከሶደላሾ ጋርሃን ኢኔ ከቀበቶ አርሪማ ሐሲህል በረርካ ኢዮ መዒሸደ ኢዮ ወሊባ ሲዲ አይ አምኒጋ ኢዮ ነበትግሊየ ደልካ ኡሐቀጭን ለሃይድ ዳይ ነው ምን ፈልገው አገር ሰላም እንዲተልን ምን ፈልገው ከሰሜን ከደቡብ ከምዕራብ ከምስራቅ ሁሉም ኢትዮጵያዊ ወሒ ኢሚካ ከደምበያ ወሐ ሎ ባህኛ ኢነ ደውለደ ተለደ ሐይሳ አይ ኩ ደጋግዶ ሲዲ ሸዓብከ አይ ምድር ለሃይት ኦ ከልጋዓይል ኢዮ ነበትግልዮ ደልኮደን አይ ጓቦሪ ለሃይት ቦቶቻችን ኢትዮጵያን ዳር ድንበራ ለማስከበር ብዙ መስዋዕትነት ከፍለዋል አሁንም ከዚህ ከሚመረጡ መንግስት ቢጠብ ወዮይንከን ኢዮ አብያሽን ወሐ ሱ ሐልገመን ሲዲ አይ ሐትከና ኢዮ ወሊባ ኢትዮጵያዳ ቸርታንከዳ አይ ውላሊ ለሃይን ስለሚዳ ወሐ ሎጋ ባህኛ ኢን አይ ደውለደኒና አይ ሐቅጭሶ አምኒጋ ኢዮ ነበትግልዮዳ ደልከና ኦ አይ ኢላሊሶ ሱምዓዳ ኢዮ ሸረፍታ ደልከነና ay nooleyso. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi kala duwan ee magaalada Addisababa ku nool ayaa fikradii kala duwanaa ee ay ka dhiibteen waxay ku ahadleen oo ay aamano in soo jeediyeen oo ay si weyn inay ugu faraxsan yihiin ay sheegeen guusha laga gaaray doorashada lixaad ee dalka oo dhan ka qabsoontay natiijada lagu dhawaaqay in ay ahayd doorasho xor ah oo cadaalad ah oo si dimuqraadiyad ah u qabsoontay oo ay ugu baaqeen dowladdu in ay iminka wixii ka dambeeya ay mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda si daacad ah shacabkeeda ugu adeegta oo ballanqaadkeedana ay ka soo baxda oo ay cilmigeeda iyo aqoonteedana ay shacabkeeda ugu adeegto si cadaaladana ay ugu adeegto shacabka. ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት አረንታ ለሐረረ ቢዮ ሐረንከ ዲብ ወራሻዳ አባይ ወአመድ ለወገ ጀዋብ የባሂዳ የራብታን ከቁወደ ቆረንተ የወለበ ምድር ቃለ ኢትዮጵያ ወአመድ ደመይሶ ኸተርተ ቢየ ኤምሰር የሱዳን ወአመድ ለጉ ሐቂጀን የበርዋቀደ የወለበ አምኒገ ገይገ የጋ ሐዲ አኑ ቁወት ቆረንተ ከዳሊናና ወአመድ አኑ ሲወደ ጅራ ኦገ ፈይደሰነኖ ሐዲ ዲባቶ ቢዮ አይጅርተና ወአመድ አኑ ቃብ ወደ ሐደረ ኩሐሊነኖ ወሐኑ ዶነይና ኢኑ ንቁደ ጌዲ ሱዑድኪ ሳምት ነበት ይወል ባህር ማራ waxaa la sheegay in natiijada wanaagsan ee laga soo hoyay dhinaca dhismaha biyaxdhanka weyn ee dibadda Itoobiya ay horseeday isla markaasina doorka weyn ee diblomaasiyadeed ee muwaadiniinta Itoobiya u dhalatay iyo kuwa dalka dibadda ku nool iyo kuwa dalka dibadda ku nool doorka weyn ee ka qaaday diblomaasiyadu ay horseeday in golaha amaanku ay amaan weyn u soo jeediyo isla markaasina uu codsiga ka aqbalo dawladda Itoobiya ay soo bandhigtay warbixintan faahfaahinteedan gudubno isku duwaha golaha qaran ee dhismaha biyaxdhanka weyn ee dibadda Itoobiya Dr. Aragawi Barihi oo shir saxafadeed u qabtay ayaa kaga hadlay in ay muwaadiniinta u dhalatay Itoobiya ee dunida daafeeda ku kala nool iyo kuwa dalka gudihiisa ku nool ay door weyn ka qaateen dhinaca diblomaasiyadda iyo waliba in guusha maanta golaha amaanku soo saaray in lagu guuleysto arrintaasina ay tahay sida weyn ee ay shacabweynaha dalka Itoobiya iyagu adeegsanaya luqadaha kala duwan ay caalamka ugu soo bandhigeen faa'idada oo ay u dhisanayso dawladda Itoobiya dhismaha biyaxdhanka weyn ee dibadda Itoobiya arrintaasina ay tahay mid guul weyn ay ka soo hoyeen oo guushaasi maanta la gaaray ay tahay mid dhinaca diblomaasiyadda dadalka weyn ee dawladda Itoobiya isbeddelkii ka dib ka hana qaaday oo suurta geliyay in natiijadaasi heerka wanaagsan leh la gaadho golaha amaankuna si weyn uu u soo dhaweeyay go'aankaasi kadib markii uu hadalkii u soo jeediyay injineer Silashi Dr. Engineer Silashi Baqale hadalkii ka soo jeediyay golaha amaanka ee hay'adda qaramada midoobay arrintaasina isla markiiba ay sababtay in ay dawladda golaha amaanka ee hay'adda qaramada midoobay ku dhawaaqdo in intaasi lagu wareejiyo oo lagu xalin karo arrimaha noocaas iyo kala midowga Afrika dhexdeeda maadaama dalka qaarada Afrika ay ka soo wada jeedaan arrintaasina ay tahay guusha weyn ee dhinaca diblomaasiyadda aan ka qabanay muwaadiniinta Itoobiya oo iskaashanaya oo isku duuban natiijadaasi ay ka mid dhaliyeen waxaa la sheegay in Itoobiya ay wado hawlo ballaaran oo isla markaasina ay geedi socodka doorashada ay guul weyn ay isla markaasina xab dimuqraadiyadeed ay ku guuleysatay arrintaasina ay tahay mid dimuqraadiyadda dalka ka tallaabsan ay ku tallaabsanayso tilmaamayso in ay tallaabadii koobaad ay qaaday
oo dimuqraadiyadda xukuumad een lagu xaqiijinayay cod bixinta doorashadu ay ahayd mid dimuqraadi ah oo xor ah. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobay. Laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1900-meeyadii oo ay heeryadii gumaysay wadamada reer galbeedka isku xoreeyeen qaarada madow waxay Afrika ku tallaabsadeen barashada nidaamka dimuqraadiyadeed. Kadib muddadaasi dalalka waaweyn ee qaaradani Afrika waxaa ka bilowday in loo dareero codbixinta doorashooyin. Doorashooyinkaasoo ay ka dhalan jireen su'aalo badan, gaar ahaana doorashooyinka guud min bilow ilaa iyo bardhammaad, shacabka ku abuurayay walaac iyo cabsi. Sida ay sheegayaan warbixinno kala duwan, muddadii u dhexaysay 2011 ilaa 2017 tirsa taariikheedka reer Yurub 50 dal oo qaaradani Afrika ka tirsan waxaa ka dhacay doorashooyin, kuwaasoo aan midna lagu xaqiijin inay ku soo gabagaboobaan nidaam dimuqraadiyadeed. Nigeria iyo Cote d'Ivoire oo ku yaalla galbeedka qaaradani Afrika iyo Kenya iyo Uganda oo ku yaalla bariga qaaradda Afrika, doorashooyinkii ka dhacay waxay ahaayeen kuwa abuura muran, waxaana ka dhashay in la maqlo dhawaaqa xabadeed. Waxa xaqiiqa in doorashooyinka ka dhaca wadamadani Afrika ay yihiin kuwa ay ku gadaaman yihiin dhibaatooyin fara badan, isla mar ahaantaana shaacinta natiijada doorashada waa kuwa ay ka dhashaan khasaare dhimasho nafeed oo galaafta nolosha dad aan waxba galabsan. Marka aynu soo noqonno dalkan Ethiopia, doorashadii ka dhacday sanadkii 1997 tirsa taariikheedka Ethiopia waxay ahayd mid galaafatay nolosha dad tira badan, balse maanta taariikhdu waa isbedeshay. Ethiopiaanku waxaad moodaa inay ka taxadareen iskudayadii dimuqraadiyadeed dadyadeedii horey loogu hamuun qabay sidii ay u hirgelin lahaayeen. Waxayna safaf dhaadheer oo subaxii soo bilowday ilaa iyo fiidka ay u taagnaayeen sidii ay kaarkooda uga dhigi lahaayeen mid dimuqraadiyadda waddanku ay ku guuleysato. Danjiraha Ethiopia u fadhiya waddanka Faransiiska ambaasador Henok Tafarra oo ka qayb galay dooda telefishinka France 24 ayaa sheegay in muwaadiniinta Ethiopiaanku ay xaqiijiyeen dareenkooda waddaniyadeed oo ay wax walba ku horumariyeen jiritaanka waddankooda. People exercising for their first time. Ambaasador Henok Tafarre waxaa kala uu tilmaamay in Ethiopia tahay markii ugu horreysay ay ka qabsoonto doorashadii ugu xasiloonayd, taasina Ethiopia ka dhigayso mid muwaadiniinteedu ay kaga gudbeen kala qoqobnaantii 30 sano ee u dambeysay soo jiitamaysay, isla mar ahaantaana midnimo iyo isku duubni dalkan lagu wada dhisi karo. Waqti xaadirkan, Ethiopia ayaa xaqiijinaysa in sidii horey looga bartay shaacinta natiijada doorashooyinka Afrika oo u dhiig badani ku daato iyo isku dhacyo ka aloosma inaysan boos uga bannaanayn Ethiopia oo uga gudubtay. Inkastoo ay jiraan kooxo tiro badan oo ayna farxad gelinaynin nabadgelyada iyo xasiloonida Ethiopia, muwaadiniinta Ethiopiaanku waxay doorteen wadda ay kaga gudbaan tii hore oo ka madax bannaan isku dhacyo iyo khasaare kadib shaacinta natiijada doorashada. Jared Bruner oo ah khabiiru dhuun daloola arrimaha siyaasadda bariga Afrika, ahna cilmi baadhe daraaseeya arrimaha taariikhda, ayaa sheegay in doorashada Ethiopia ay tahay mid rajo dimuqraadiyadeed abuureysa. Ambaasador Henok Tafarre ayaa waxa uu xusay in doorashadani ahayd mid macno gaar ah xambaarsan oo ay micno gaar ah u yeelayeen golaha qaran ee doorashooyinku oo ka madax bannaan haba yaraatee wax faragelin ah. Muwaadiniinta Ethiopiaanku waxa ay si cad u xaqiijiyeen nidaamka dimuqraadiyadda dhabta ah iyagoo adeegsanaya codkooda. Waqti xaadirkan oo la shaaciyay natiijada doorashada ayaa waxay muwaadiniinta waddanku muujiyeen in Ethiopia guuleysatay 5 sano kadibna ballanto ay noqonayso. Shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaaliga Ethiopia ayaa dhirbeeris ka sameeyay xeerada loogu talagalay horumarinta cagaaran ee Entoto, waxaana halkaasi ay ku beereen in ka badan 3,000 oo geed ayaanay ku beereen. Shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaaliga Ethiopia, waxaana isla markaasina wareega la 3-aad ee ololaha dhirbeerista iyagoo ka faa'iideysanaya ayaanay dhirtaasi ay ku beereen. Sida uu sheegayo madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan ee isla markaasina ku xigay wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Warku Gwangul ayaa sheegay in dhirbeeristaasi ay tahay shaqaaluhu maadaama ay qorsheysteen sanadkii hore sidii ay u ballaarin lahaayeen kaalintoodan ay u qaadan lahaayeen howlaha horumarinta cagaaran ee ay wadaan sidii ay u ballaarin lahaayeen. Iyagoo arrintaas ka duulaya ayaanay dhirbeeristaasi ay ku qabteen seerada Ntoto ee ku taalla magaaladani Addis Ababa.
دولة إثيوبيا يا شكتي إن أو قصارة بدن ورينا عد قالوا سو قاري كدي مركي هول قالك يدو مركي حلي يدي هول قالك لجو شري لجو سرنت على الشارع لجو حق كنا يي هول قالك لجو ذي ديجان كاسي تجري جارهنا كوحدة أرجع حسدة هل كاسي دباتة جستي أيو جستين دباتو ينكر دول مشاريعه أساس جها دولة دو قرش كبدن أي كودستي أي بربورين أرين تاسينا أي دقالها سامين كويلتي دلك إثيوبيا وربحنتن حمدي محمود ينص كوي hawlgalkii lagu sugayay sareenta sharciiga ee deegaanka Tigray laga waday 8 dib bilood ee u dambeeyay ayaa waxa ay dawladda federaalku ku bixisay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 100 bilyan oo bir hase ahaatee waxa la sheegay inay khasaare baaxad leh soo gaareen kaabayaashii dhaqaale ee horumarineed oo la boobay burbur xoogan ah loo geystay waxayna dhaawac soo gaaray ku noqotay dhaqaalaha dalka sida uu sheegayo Dr. Guutu Teso oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha nigdi taqwaartaan ኢትዮጵያ በኢትዮጵያ ውስጥ ትርጉም ያለው ንግድ ከሰሜኑ ያገራችን ክፍል ጋር ተያያዥነት ያላቸው ተቋማትና ግለሰቦች የሚነግዱት ኸበር ከኔ ወሃው ሸገይ እንደማን ባገናጽሲ ይስተገይ ገናጽሲጋሶ ኢትዮጵያ ምዕለ ወይኑ ጉፍዲዬ ከነይማንዬ ጂሃዳ ወቆዬ ደልካ ወሃውና ሸገይ እንገብያሃን ባይስተገን ሸቆይንኪ ከሰዑዲ ዲጋንካ ትግራይ ጋርሃና ወርሸዲሂ ዋዊና እሶ ሳሪይ ብራሃ ደወይንካ ዳርካ ሲብርካ የወህያላሃ ከለየ ለምትካ ኦይ ከምታይ ወርሸዳ ኮምበልቼ ዲጋንካ ትግራይ ኩታላ እየሰዶ ከለ ገብያሃን በወርሸዲሂ ወቆይገ ደልካ ከሊየና አይሰን ኩኮብነን ሸቀጆች oo dhac baan ah loo geystay lana gubay naza industriyoch sira ma qomaacho bicha aralam wadmoal indal farswal taqatlwa khabirka ayaa arintaasii ku tilmaamay in dhaqaalaha dalku kala kulmay dirbaaxo culus oo waxyeelaysay qorshayaashii horumarineed ee Ethiopia 30 sano u dambeeyay deynta ku soo dhisisay waxa kala uu xusay in 8 bilood ee la soo dhaafay gabi ahaan baad deegaanka Tigray aan laga hirgelin falashada beeraha isla markaana khasaaraha dhaqaale ee dalku wajahay uu yahay mid aan la awoodi doonin in dib loo dhiso 10 sano ee soo socda oo ay hanti fara badan dhacantay yallafay 10 amad budgetachin መልሶ ሊገነባ በማይችል ደረጃ ነው ይሁሉ ክሳራ ይደረሰውና ትልቅ የምጣኔ ሀብት ውድመት ነው የሚለው ነገር ነው ganacsiga gudaha iyo kan dibadda ee dalkan Ethiopia ayaa haamid lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah oo la shaqeynayay dawladdi hore arintaasna waxa ka dhashay sixir bararka dalka ka jiray marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya khabiirkani ku xeel dheer arimaha dhaqaalaha ayaa tilmaamay in badii ganacsiga wadanka ay gacanta ku hayeen dad ka soo jeeda ama xiriir toos ah la leh waqooyiga dalka isla mar ahaantaan ay maamulayeen ganacsiga jiha walba oo dalka ah oo ay gacanta ku hayeen arintaasna la fashiliyay saddexdii sano oo dalka isbeddel ከዳይ በዘኛውን የንግድ ሰንሰለት እዚህ ሀገር የተቆጣጠሩት ከሰሜን ኢትዮጵያ ክፍል ጋር በቀጥታ ግንኙነት ያላቸው ናቸው ዶክተር ጉቱ ተሶ ወሃ ክላው ሸገ ኢን ሴክተር ከዲፕሎማሲያዴ የማልገሽጉ አይሃየን ኩወደናህ ሸክሲያት ጋር አ ለጉ ፍልዮ ታስናይ ሆርሰደ ዲባቶይን ከፈረገልን ታሽሸየ ይዓዳድስከ ዲበዳ ለገለ ኩልመዮ አበተላየ ዓለም አቀፍ ተቋማት ውስጥ ኢትዮጵያን ወክሎ ኸበርከኔ ኩኸል ዳር አርማ ሀደቃላሃ ያ ሁሰይ እናይ ለገማ ማርማን ታይ እን ወቆይገ ደልከይ ዲጋንከ ትግራይ ኡከመደህ በናናዶ ዑላድ ሲው ደቃላሃ ወደንኩ ዲቡ ከበሸ ኡሰመዮ እስለማርሃንታና ደግደጋቅየዲ የሸቆይንኪ ዲብ ሎ ቢላቦ ወሃውና ጓአንከ ደውለት የሐብጆጂንታ የከሳሪስታ ዒደንከ ዲፋዓ ቀረንከይ ዲጋንከ ትግራይ ኩትልማማይ እኑ ዶር ለሐድለ ከቃደናዮ ሶ ከበሸደ ደቃላሃ ደልከ ለሚሊተሪ ልብስ ሊሆን ይችላል ለጥይት ለተለያየ መሳሪያ ለራሽን ለብዙ ነገር የምናወጣቸው ወጪዎች ከመንግስ ካዚና ወጥተው የሚወጡ ወጪዎችን ከመቀነስ አንፃር ትልቅ ፋይዳ ትልቅ ጥቅም ይጣኛል ጉድሃን ሲው ሶ ከብዖ ደቃላህ አደልከ ሎነ ሐከመየ ሲህር በር ከመርበ መርከ ከደምበይሳ ዒርከ እስኩ ሲሸሪሪያ አያ ወሐ ለትልማማይ ኢን ሐልከ ክሊዩ ይሃይ አቡሪዳ ነብትግሊያ ዋርታ markana wararka naga soo gaaray deegaanka hadii aan u gudubno waxa isla markaasina la soo gabagabeeyay shirki qiimeynta wax qabadka xafiisyada dawladda deegaanka Soomaalida waxana hadaba shirkaasi ka xog horamaya wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida mudane Cali Badal arintaasii iyo warbixin ku saabsan aan u gudubno muhiimadu waxay ahayd in aynu shaqooyinkii aynu soo qabanay ka barano casharro muhiim ah si aynu u sii xoojino dhinacyadii aynu ku wanaagsaneen halka galdalooyinkii jirayna aynu saxayno si aynu inoogu soo laaban sanadka 2014 ka tirsi taariikhda dalka Ethiopia mudane Ibrahim Osman Farax ayaa hadalkani ku soo xiray qiimeynta xafiisada heer degan oo la soo afmeeray waana kan wasiirka xafiiska warfaafinta dawlad deegaanka Soomaalida mudane Cali Badal oo nooga waramaya waxa maanta noo soo gabagabobay
qiimeyntii wax qabadka xukuumadda 2013 oo gabagabadii sanadka ka dhacay hoolka hadda aan maartay ku jiro dabcan qiimeyntaas waxay socotay muddo 7 waxaaba lagu qiimeeyay ugu badan waxa weeyaan wax qabadka xukuumadda oo qorshaysnaa 2013 xafiis walba inuu soo bandhigo waxaaba uu qabsoomay iyo si guud baan la soo eego carqaladihii iyo caqabadooyinkii jiray shaqooyinka la qabtay haday noqoto maaratay dhinaca xafiiska dhexdiisa dhaliilo ka jira haday noqoto habaak external oo saameyn ku yeesho shaqooyinka la qabay marka si guud warbixinada xafiisyada kala duwan baa la qiimeeyay iyo wakaaladaha qiimeynta runtii aad buu fiicnayd waxaaba dabcan xoog la saaray waxa kamid aha adeeg bixinta xafiisyada shacabka oo hayaan si guud in la soo qiimeeyo waxa kale oo maaratay la soo qiimeeyay hab isticmaalka maaliyadeed ee 2013 haday haba sanad ka jirtana talooyin baa la soo dhigayay in la saxo nabaasanaanta maartaha isticmaalka maaliyadda meelaha ka jirto sidoo kale waxaaba aad xog loo saaray waxa kamid ah si guud baaragtay awooda fulinada xafiisyada si guud shaqooyinka u fuliyaan iyadana la isku qiimeeyay oo madaha sanado oo 2013 ka xafiisyada shaqooyinka ay qabanayeen wajidada weyn maaragtay ay ahayd maaragtay shaqooyinkii qorshaysna shacabka xilliga lagu talagalay loo qabto kharashaadka lagu talagalay ku baxaan taas marka dabcan waxa saameyn ku lahayd iyadana xafiisyada awooda u leeyihiin fulintooda iyadana maaragtay xoog in la saaro haday noqoto cudda shaqada xafiis ku leeyahay haday noqoto maaragtay logistiga xafiiska si guudba waxaaba kale maaragtay qiimeynta iyadana xoog lagu saaray lagooda hadlay waxa kamid aha habka maaratay loo maareeyo maaratay dabagalada iyo sidoo kale maareynta mashaariicda habka habraaca bixinta qandaraasada iyo mashaariicda sidoo kale in aad aadaan ka muuqato isla markaana dadka ganacsada loo cadaalad furo iyadana maaratay wala soo shaqo qaaday haday sanadka 2013 ka ay habacsanaan ka jirtaa meelaha qaar qalaad ka dhacayna in aan dib loogu noqono la iskula xisaabtami doono sanadka soo socona haddii aan naftina ugu daayadana in maaratay laga taxadiro isla markaana maaratay ay noqoto sidii loo xuli lahaa xoogana loo saari lahaa kambaniyo awood leh oo shaqooyinkan aan qabta inta marka laga yimaado xafiisyada qaarkood shaqooyinka ay qabanayeen aad baa loo bogaadiyay dhamaan in kasoo xukuumadda dhan ay shaqooyin fiican qabteen haddana xafiisyada isku mid maahayn marka waxa meesha kasoo baxay tabixin iyo tusaalooyin la siinayo mustaqbalka sidii shaqooyinka loo qaban doono talooyinka waxaa kamid ah kow in xoog aad loo saaro maadaama adeeg bixinta xafiisyada oo iyaga maaratay aanad kadib laga gelinin maaratay wax wada hadal oo adeega xafiis walba inuu adeegisa bixiyo waxaana isku xisaabtamay shaqo galka oo kale xafiisyada dawladdu shaqaaluhu in waqtigooda ilaaliyaan oo shaqada galaan sidoo kale waxa maaratay laga shanqariyay istaraatiiji aan meelaha muhiimka in xoog la saaro hadda sektorka nabadgelyada oo kale waxa xoogaa maaratay talabixin lagu siiyay xoog aad u saaraan xakamaynta maaratay isku dhacyada si guud meelaha qaar ka dhaca ama deegaamaynta cusub ee dadka Soomaaliyeed sameynayaan in si guud maaratay si hoos loola socdo maamulada goboladana fariin cad baa la siiyay in maaratay hawshaas maaratay wixii iyaga mas-uuliyadooda ah heer degmo heer gobol iyo maaratay si guud deegaanka shaqooyinka la qabsado sidoo kale xuduudaha aan la leenahay xuduudaha deegaanada kale ee deriska aan la leenahay iyadana maaratay in xoog la saaro xagga amniga waxaa kaloo iyadana maaratay la isla qaatay muhiimadda ay leedahay si guudba xuduudaha wadamada jaarka aan la nahayn iyadana ahmiyadda la saaro si guud deegaankeena waa nabad laakiin amniga la sii xoojiyo waa la isla qaatay waxaa kaloo iyadana qodob muhiim ahaa waxaa jira mashaariic waaweyn oo dowladda deegaanka Soomaaliya ka socda isla markaana 2013 iyo sanadihii ka horreeyayba soo socday oo sanad walba loogu talagalay in kharashaad loo qabto maadaama mashaariicda waaweyn dhammaadaan markana warka naga soo gaaray dalka dibadiisa hadii aan eegno dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay lacag gaarisa 250 bilyan oo yuan oo lacagta dalkaasi Shiinaha ay ku dhisi doonto xarun weyn oo isla markaasina lagu ilaalinayo amniga dhinaca ka hortagga ilaalinta xogaha kaydka internetka iyo aaladda internetka la isticmaalayo in xogooda la ilaaliyo ama cyber security si loo yaqaano waxaana ay warbixintu ay sheegaysaa in Reuters aynu ka helay in aaladdaasi ay noqon doonto warshadaasi weyn ee la sameyn doono ay noqon doonto mid xogaha kala duwan iyo macluumaadyada kala duwan si aan loo dhicin ama aaladaha iyo akoonnada kala duwan ee shakhsiyaadka kala duwan ay isticmaalaan si aan loo jabsanin oo xogahana aan loogu dhicin ayaan wax weyn ka taraysa xaruntani waxaan la sheegayaa in bayaankaasi qabyadiisa loo bandhigay mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha waxaana jirtay in imika ka hor in ka badan 1 milyan oo isla markaasina isticmaalaya aaladda internetka iyo waliba 8 wax looga qaban lahaa ayaa waxa ay laanta u qaabilsan
سايبر لنا أمنجا ألدى إنترنت كأي شبكة دا الدلك استشينها وقبل سن لنا ضيع جامد كأي واحد شكتي إن بريطانيا لجوسو سميو إنك بدن هالمليون أو سلام كاستين استعمالية ألدى إنترنت كسيابها كل دوان واستعمالية معلوماتيو لجوسو قدبيو وحنا أي سوق عليه وربحين رويتر سايت المامسة إن أي دوانتن دولة الشين هو أي كل واقع دونتو أو هيرجلين دونتو اسمها سي أي كل شيء دونتو شركة دا دبقل كأيو كيدنتا xogta lagu keydin doono waxaana la sheegay warbixintu ay tilmaamaysaa in sidoo kale ay shirkadaasi lagu keydin doono oo ay diyaarisay si aan loogu dhicin ama loo jabsanin aaladaha internetka iyo xogaha kala duwan ee dhinaca internetka ee dalkaasi Shiinaha aan dhinacnaba lagu soo marin ay wax weyn ka tarayso shirkadaasi iyo warshadaasi shirkadaasi weyn ee la sameyn doono. Waxaa intaas ku dhamaaday wararkii kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV balse inta aanu ka bixin wararkayaga dib idin xusuusiyo qodobada madaxweynaha Jamhuuriyadda Muqdisho Federaalka Itoobiya Sahle Warq Zawdi ayaa sheegtay in dawladdu fiiro gaar ah siinayso waxbarashada dhinaca shirkadaha iyo waliba tiknoolajiyada iyo cilmi baarista. Ismaha biyaxdeenka weyn ee dabshada Itoobiya ayaa la sheegay markaas la dhameystiro in quwaddii korontada ee Itoobiya isticmaal jirtay ay ahayd 13,000 oo gigawatt ay kor ugu kordhin doonto ilaa 15,000 oo gigawatt hawar sanadkiiba ay ka faa'iideysan doonto. Dawladda Shiinaha oo sheegtay in ay dhisanayso xarun weyn oo lagu maamulo aaladda internetka hab isticmaalka iyo maamulka amniga loo yaqaan cyber security. وهذا داود قال أنت صحيح نقول ما ذي وركت كل سعتين لا أنت في سمارك الغضاية تبي نعيجه كهر وحن الله هنا بتكليه تيرك ربك يبقى كل هواذي بسوتشر.